سلام عليكم هل كان عليكم سلام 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 You ready? Yes. Ani koko waxa halka u fadhina inaan qiimeyno. Sidoo kale waxaan hor yaalan badamo. Badamadan micnaheedu ay tahay kamilin. Oo warkaas uu akhrino sid sid wariye yaani looma akhri waxyaabaha soo kale fahmisin. You ready koko? Yes. Insha Allah barnaamijka ino bilaabno doono. Inta soo barnaamijka ino bilaabno waxaan ka codsana hadii halkaan aad subscribe inaan subscribe isarto si aan u gaaro 1.8 million. Aad iyo aad ayaan ma soo taayn. Waa wiic doona qofkeenu hore. Kaas oo ah جبرا كلي كالي سودو وركين مان حكسب سيني وركين مان حكسب سيني اه انو اخر وركن وري اضائه دي اروعه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كسو دوادا وركي اوفدسن وحا مانتا ماركلا ديب لو اما قاده يا ترتنك حيساب بدن اي مامو غوبلديه دلكا iyo maamulka gobolka banaadir kaas oo xaqad galay labadii maalin ee la soo dhaafay xilli maalmihii jimcaha si rasmi ah oo u daafurmay galmudug iyo hirshabeel oo barbar galay kulan garabta oo isa la ilaalo taliya ashira ee la soo akhray khabri kuma soo bixin taliya وريا حيغا وبات كالي هيا وركين محو كساب سيما انت وركو حو كساب سيما هاي عيارة هكا صعدا قبل كبنادر اوكي انو اخرب ام ستريس وامن كو غور اساس كده ياي ودي ادمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكو سودوا هذا وركي اوفيتسان واو waxaa maanta mar kale dib loo anbaqaadayaa tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir kaas oo hakad galay labadii maalin ee la soo dhaafay xilli maalinimadii jimcaha si rasmi ah loogu daafuray galmudug iyo hirshabeelle oo barbardhac galay kulanka galabta oo la xiiso gaar ah ayaa waxaa isku wajahaya kooxda maamulka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ayaa ka dhacay Muqdisho Stadium kaas oo markii ugu horeysay marti gelinaya tartanka oo horey uga dhici jiray garoonka Xconis Wow! You like it? خطر وايا Of course, because بدنك متاون مو عدك حتى عدك من رياش عملوا ويكا اه والله ما شاء الله واكي هل ني اني اي كوكو بدنك اس متاونين معنى سيد الساحة اي ورياش اي او اخرسي ورك مدى مستري عاد سوما خلاص خلاص اه عاد واي واو هاي كوكو خيدا سينينا 1 of 10 اني 8 سيي 8 انا كان واحد سيي سجس سببتنا بوب سينيزي اوكي دونا وراح يلح بلا عالد انا سوا معها المهم ما سنتين واو وري واحد بق بلا يقوان كان وري ما اجرت وري واي واحد وعنا وري هنا حيقا دقو كالي دقو صدو محوك سيابسين ورك انو هيس ورك محوك سيابسين هاي مدح بينا حسن الشيخ وقطب الجيدي والقايا ما حاسس كتاب سين هذا مرحبا يا حاج شيخ خطبة جيدي خطبة جيدي خطبة داس هي تاعنا وشي كينا اه او ايه واو فهمنا هاي انو بلا بوركا بلا وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو هذا وركي وفي السن مدحبينا جمهورية فدرال كسوماليا مدنا حسن شيخ محمود ايا لو ودا ان ما انت او خطبة جيدي وبرلمان كالبدي ساخل كواس او شير ددق لسويه ريحلي وصوبه هشيث دنك بدا Itoobiya ayaa la gashay Soomaaliland xogayaha joogtada ah ee golaha shacabka Soomaaliyeed Abdirahmaan Maxmuud Abdulle oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kulankani degdeg ah oo u daaran yahay xaaladda guud ee dalka waxaana la filayaa in khudbada madaxweynaha uu kaga hadlo heshiiska la hadalhayo kulanka baarlamaanka ayaa dhacaya iyada oo gudoonka labaad labada aqal madaxweynaha jamhuuriyadda madax hore iyo siyaasiin ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid
هبين نمدي حالي وحنا سوين لو واحد لو واحد الله يهشيت كدولة إثيوبيا أي لقارتي سومالي لان وحنا لفيليا إن قوانو أذك أي كسو بحان شركة قولها أي وزيرة دوان أي هيد مركي هشيس أو قروذين كأهام بينها سومالي حسن شيخ محمود هشيس جبوتي كل قاري بينها سومالي لان كاس او دبلوغو ام بقاديو وضح الله دقديس لبدا كاس او مدو حق جري ارنتان ايا هذا الحين وركيننا وادماضي مخن دورتو وجيدا بلاو نو ما فيلين اوكي انا لبدين بو كاهلنا بلاو صح يعني وركان نو سعوديه كو انا خيمين واي ماشي هكا تكلينيسيد مش استريت كده يسيد وحياة بس صح على كل حال ريد غرينتا غرينا ما خاصية كوكو أنا حسينا له أنا كنا وحن كسي أفر حاوي مرك بس معنا هو مكو توتوسنا رح يرس جفوق جفوق وحيرة ميدر سلمي لكن محمد وحاوي أنا أورك لإنه هسا جبدا سندس أو هلكا يجرو إنه جوكتا سودو سندس مدوهن وري سندس وركين محوك سابسين ما أنت؟ ورك عيارها عيارها واو تتكلم عيارة اللي وعي عيارة جعلين يعني مدام هاد عيارة هاد مكاسين أنا صدك عصدها عيارة وفهم هاي إنو سودا وركين عيارة؟ وركي أو في تسان وحا ما أنت مركلة ديب لو عم بقاعدة يا ترتن كحيسب ترتن حساب بدن دولة قبل ضياء دا دلك إيو ما ملك قبل كبنادر كاس أو كاس أو هكذا كوكا ليلة بدي مالين لصو دافي حل مالين مدي جمعها سيرسمي اللوغو عم بقاضي يا قبل كب قل مدوك يا هيرسا بح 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 وركاس ولا وصع ذلكوك الله والله وقديم استغفر الله قو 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 طبعا برشر تو عملنا عبسني سليموي عدك وفعلا ها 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 عبسيداك كينيس استيج اي سارنت هاي سدو كلنا انتاس قف كو داونيسو وخا اسليده هاي ريدك تين تين خال دلال ايدو كو جرت اي ترترتي ماركا وخاينا كلا كولنتاي بلاس وريني من عبس ما لو تلغلي عبس ما لو تلغلي ها جيسني ما لو تلغلي وخا وينا او انو وخيغا وري هين عانكا عدنان سدو عدنان ما هي نو هيسا وركاي ما خوي مان وركي ما كسابسن هي بارلمانك بارلمانك يس واو وركاس مخيه نوبلاب مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليه مودن الدكتور حسن الشيخ محمود ايا لو ودا انه ما تاخذ بد وجيريو بارلمانك لبديس اقل كوازو شير دق دق قال لي سوي ري خلي هو سو بخاي جيس دنكا بدا اهو ايتوبيا لغش الصوماليلان قبايا جوقتدا غلا شعب الصوماليه عبد الرحمن محمود عبد الله او لا حدلي ورباهين تقرنكا ايا شيغي ان كلن دق دق او دارن يحي damaan xaaladaha dalka waxaan la filayaa in khudbada madaxweynaha uu ka hadlo heshiiska la hadalayo kulanka baarlamaanka ayaa dhacaya iyadoo gudoonka labada aqal madaxweynaha jamhuuriyadda madax hore iyo siyaasiyiin ay kulan aan caadi ahayn isugu yimaadeen habeenimadii xalay waxaana si weyn looga hadlay heshiiska dawladda Itoobiya la gaartay Soomaaliland waxaana la filayaa in go'aan adag ka soo baxaan shirka golaha iyo wasiirada dhawaan ayay ahayd markii uu heshiis garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis Djibouti kula gaaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi kaas oo dib loogu ambaqaadayo wada hadallada u dhaxeeya labada dal kaas oo muddo hakad ku jiray arinta ayaana la hadalhaya intaas ma hadalka yes waan ugu socday ilaa baarlamaanka dhamaal waqtiis ma dhawaaqay wow أنا إيكوكو نوبكو متاوان تاس وحي عديني إنا ساو أخرنو سأعنك هلني بفشي على ها وإي قدين هاي أقل كسوري ساو ديسي ساو هاتي كوريان أكسوري ما شاء الله واك واو وطاتلي عليكو هال هاي كوكو ميخو خيمينة وريهان وريهان هور تن تن وقلبا أوكي لكن حيريس يعني سيبو تن تن سيكر بيكو سوري صح ما عالبا بروفيشنال ما لكو سوء تدوين وعدوا سو ناين أسي ناني ناين واو كوكو تن أوف ناين أيو قيمة سي عدنان أذيك انتي أيو قيمة لهد ورياشي هل كان يعني ورك أخرنا
marka adnan anigana waxaan ku qiimeynaa horto ay gidan yahay sida hadalka uu dhameeyay akhalka sare madaxweynaha Hassan qotay hadlis ma sha Allah dunta hadlis aan ka wada marka anigana waxaan ku siin lahaa 10 of 8 labadaas waxa ku buuxin lahaa hadalka bilaawis muxuu ahaa akhriban mar hadalka bilaawis qabtu warasa akhabtu warasa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane dhigto ha madaxweynaha marka bilaawaysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya codkay caadi ah ku bilaawday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane dhigtoor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib sida wari amal uu akhriyay sidaas sida uu akhriyay sadex isku kowleed 10 10 aqtiida ka helay balse waxa ku qiimeeyay aragtay 10 of 8 waan maasantahay thanks wow adnan ayu aha midkaas dhowr wari kale ayaa inoo harsan wariyashaas harsan waxa kamid ah abdul soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawada warkii oo faahfaahsan haye warkan akhriyay waxni kaga imaanaya golaha baarlamaanka aqalka sare haye يقصلن لا يقصل لك علس لا وانا اي اي جاي تاك قصل لبس اي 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 صح انا بلاو صوب بلاو ترتيب كاع صوب بلاو مسور صوب بلاو صوب بلاو ورك هذا انه صوب بلاو علت فرسمي راه ما دلاس كورنتا دا بحدي كورنتا وي صلا وانت دا ورك انا بلاو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حق صدباتي وركي او فافحسن مدحوينها جمهورية فدرالكا بوار مستر بي اس جان ستيفن مستر اي لاست صح؟ مركا ام براو امر جانس كال ماسي انا جانس كال اي كوكو مكو قاد هنا جانس كال اوكي اوكي وكو قاد هنا اي اوكي هاي امس اصدق امس يا هاي هاي ديار هاي السلام عليكم ورحمة الله اصدق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق صدواتي مركي أوفاف حسان مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية المدنة حسن الشيخ محمود أيال ووضع إن مانتو قطبة الجيديو بارلمان كلابديس أقل قواس أوشرت دكتك إيه لسوه يريح اللي أوصو بحيشيس كدنك بدأ إيو إيتوبيا أي لقى شي صومالي لان حقايا جوكت دي قلاه شعب كصوماليا عبد الرحمن محمد عبد الله والله الله ورباح انت قرنك او شيغي ان كلن كني دقدق او غدار يحي حاله حقود اي دلك وحان الله في لي ان قبد بدك سي اهانه دوتك وقتها وصايو تنسي كده يا اسطى قال لي لا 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 حوتي صراحه بسم الله سلو موشن اكو بس جدك كان غلان دو عبس من الدسك كان بريشر كان مقصلنا بس كان مسلم لكن الوش يا ده حاسس انت كودي حسنا بقى اوكي يا عبدي عبد الله كحمايه وحبي ادونا وريهن حقه Are you ready, Coco? Yes. Are you enjoying this game? Yes. You like it? Waxay ina wixii ga wariyeena kaas oo ka soo hadlaya Kuala Perlis. King Abdullah Sudow. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Wow. Sudow wariye. Ah, dawahay. You look professional wariye. Ah, wariye. Balse saxay ma no? Waa saxay, laakiin askal iskaraba. Maasha Allah iskaraba oo lagu tartamaa codku way. marka maxay ino heysa maanta waxaan u hayaa ciyaaraha maamul goboleedyada okay way way ino blab warka heysid ino akhri okay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kusoo dhawaada warkii oo fitsan
waxaa maanta marka dib loo anbaqaaday tartanka xisaab badan ee dowlad goboleedada iyo dalkii maamulka gobolka Banaadir kaas oo hagaad galay labadii maalin ee la soo dhaafay xilli maalinimada jamacaad si rasmi ah lagu daafuray galmudug iyo Hirshabeelle oo barbara galay kulanka galabta oo leh xisa gaar ah ayaa waxa isku wajahaya kooxda maamulka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ayaa ka dhacaya Muqdisho Stadium kaas oo marti gelinay sanadkii ugu horeeyay tartanka ayaa hore kaga dhici jiray X garoonka Kooni tartanka ayaa labada maalin la soo dhaafay wuxuu hagaad galay kadib markii isbeddel lagu sameeyay jadwalka tartanka gobolka Banaadir oo difaacanaya tartanka ayaa doonaya in uu guul ka gaaro Koonfur Galbeed xilli dhankooda ka dagaalamay guul darro xiriir ah oo gaarta tartanka dowlad goboleedada dalka imaamka gobolka Banaadir ayaa la daafuray 2016 sanadkaas ayaa waxaa ku guuleystay kooxda maamulka dowlad goboleedada ee Puntland tartankaas ayaa ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa daafacayaasha tartanka waxaa tartankii ugu dambeeyay ay ka adkaadeen dowlad goboleedada maamulka gobolka Banaadir مشغولي وريها وريها الكيس مقيمه يا بحكي لك مقيمه ها مشغولي وريها مشغولي واو وري هي عم اي بلا مساء اليس كبلا انور بدل هاي اني ورت بام غوشي هي عودك هاي يسوي اخرنيسي وحيابا سو دم يعني انت ميل اسكري وحاك هيلبو كلسوني ذا كاميرا كثير نيس ka dagaalamay guul darro xiriir ah oo gaarta yani inta hada wariye dhan wax ka mareen way yareedaa taas ka maqnaayda wariyash oo dhan waa sidaas oo kale markay qora ay xafidan ay hadan camera soo jiisanaan hadan waa noqonaa ala kul hal hal haasa iga gadnay tema sheegay saw akhri nis inu xaga yar yani tartara ugu jiray tartar ka sa kala ugu jiray cabsa ugu jirtay marag iga soo dhaweeyd inaan noo ku taato laakiin waxa iga mashquulsay action ka camera da fi fiirnis على كل حال انا ابلاوي ريت ابلاوي ده بلاوي اوكي وحاب سين لهاني كين عبد الله طبعا كيبا تطوب ثانكس انا ينسدو كلام horto codka dhinaca codka wax yar yani waxa ku jirta qalqal laakiin confident gal kal camera soo fiirnees everything dad kallan saas sameeyeen wari sax amal oo sameeyse balaas libiska also is confirmed wari yaa tartanka soo yani aniga reedahan waxa ku siin lahay todoba also thank you wa halka mid ah hada aksimnay marba isla dhaafin mar adaa kuris mar adaa horis على هذا الحال وما سنتاي ثانك يو واو وري وحبيبي دونا وري كلا او لو مغاو كين كاس او اه كين الفا سدو ودوي هاي وركين وحو كساف سي مانت وركين وحو كساف سي هي عيارها قبل بنادر واي هاي ما حكى جرى عيارها انه اخر وركي اوفيتسن waxaa maanta mar kale dib loo anbaqaaday tartanka xisaha badnaa ee dowlad goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir kaas oo hakad galay labadii maalin ee la soo dhaafay xilli maalinimada jimcaha si rasmi ah loogu daahfuray galmudug iyo Hirshabeelle oo barbara galay kulanka galabta oo leh xisa gaar ah ayaa waxaa isku wajahaya kooxda maamulka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ayaa ka dhacaya Muqdisho Stadium kaas oo martigelinaya sanadkii ugu horeeyay tartanka ayaa hore kaga dhici jiray garoonka X-Konis tartanka ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxa uu hakad u galay kadib markii isbeddel lagu sameeyay jadwalka tartanka gobolka Banaadir oo difaacanaya tartanka ayaa doonaya in guul ay ka gaaraan Koonfur Galbeed xilli dhankooda ka dagaalamaya guul darro xiriir ah oo gaarta tartanka dowlad goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la daahfurayay sanadkii 2016 sanadkaas ayaa waxaa ku guuleystay kooxda maamulka Puntland ka socotay Banaadir ayaa ah daafacyaasha tartanka waxana tartankii ugu horeeyay ugu dambeeyay ee ka adkaadeen galmudug galmudug ka adkaatay yaa ka adkaatay Puntland adkaatno okay wow ala kul xaalik kaas wuxuu ahaa wari alfa oo ciyaaraha yani noo warbixinay
هاي كوكو نو متاوني سبب هو فعنا عدتي سيسو وحيناي قلدو او حيريس او كي او كجو جري ترتر ها ترتر او كجري لكن هو فعنا يعني بالانس او هاي عدتي يا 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 thank you very much وقت كاو في عيا انرجو لياي انا كان سيدوك اللي اخرست او كو هستان ساو اخريني سي سيدا تلها لهجتنا دغخ انه يا لهجت دغخ وقت لي لهجتك خره وا لكن وريا وحكس انه اخري وادو اف صومالي صحسين على كل حال هاي كوكو محسينة وري الفا وري الفا حسينة تضوء تضوء ماشي انا كان الفا وحن كسينا دغنت لي اركتي دي لواي دادا كان تيم كسين كرو لكن انا اهنتي وحن كسينا 10 كيبو شن اه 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 اركتي دي دادا تون تيم كسين كرو اه سيفا سيفا يا وما سنتاي واو ورياس الفا او كوسغنا مقدش استاديوم هور استاديوم مقدش شو استاديوم انا وحملينا لك استاديوم مقدش لا ودا بو ماشي لكن بورق معك هورن مولي انا خوشي انا حمرك دمبي انت ايه دمبي انا كاي دمبي انا كاي دمبي ايه ايه بورق معك دمبي سال 22 دمبي 22 ان شاء الله اه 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 بركو عيك المهم مقدش استاديوم ايو كسوغنا وريه هس الفا waxa wici doona wariyeen ugu dambeeyo kaas oo ah armaan armaan soo dhawow wari armaan yes soo dhawow adu waa ma santahay ma oomata ay gaamaha ha war xiislaan tabinaya maanta wayahay maxaa war inoo heesa en war ka soo baxay madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud warkaas muxuu ku saabsan yahay ku saabsan yahay arimaha maalmahan la isku wada hayo ee heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliland way okay hey ino akhribo aan ku bilaabo bisinka eebe bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaan soomaali maxmed meelo dunida ka joogtaan waxaan hawada idin soo marnaa salaam qiimo badan maanta ayaa waxa la sheegayaa inuu ka soo baxay hadal xiiso badan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu khudbad u jeedin doono baarlamaanka labadiisa aqal kuwaas oo shir degdeg ah la isugu yeeray xilli uu soo baxay heshiis dhanka badda ah oo Ethiopia iyo Somaliland ay galeen xogayaha joogtada ee golaha shacabka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kulankani degdeg ah uu daran yahay ama uu roon yahay xaaladda guud ee dalka waxaan la filayaa in la khudbada madaxweynaha uu kaga hadli doono heshiiska la hadalhayo barjahan kulanka baarlamaanka ayaa dhacaya iyada gudoonka labada aqal madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxdi hore iyo siyaasiyiin ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid habeenimadii xalay ahayd waxaana si weyn looga hadlay heshiiska dawladda Ethiopia ay la gaartay Soomaaliland waxaan la filayaa in go'aano adag ay ka soo baxaan shirka golaha iyo wasiiradaba dhawaan ayay ahayd markii heshiis uu galwadeen ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis Djibouti kula gaaray madaxweynaha Soomaaliland kaas oo dib loogu anbaqaadayo wada hadallada u dhaxeeya labada kaas oo muddo xakad ku jiray arintan ayaa hadal ahaan dhalisay iyo muran hadaba maxay ku tahay arintan inay tahay mid Soomaali faa'iido ah mise mid qasaara ah aawana hadalkeena intaas ayuu ku egyahay waxaan u sii gudbeynaa barnaamijkeena xagga madadaalada aktar iyo wariis isku darsadaa waaw wasii nashnash wax la isku dardar arma waxaana kirimin isku sii dardar xitaa laakiin ku gees dhaawac anaa wuu akhla bugaana war leen bakhri leen yaa waxaan barnaamij wa tv wada daawana mugtay soo hadalka kana ayay siina soo galay iska dib aan qof ku dhaa waxa galeena barnaamij madadaala waxa waa barnaamijyada kala caadi markii la hadlaa war jirti madadaala wariyad ma ku hadalkaas ma iska baxaa mise barnaamij wax igu sheegaa ma sheegaa kaas waxa waa muusiga soo galo dan waay maaha markuu barnaamijka xiga sheego muusiga soo gala okay way ha idinka qiimintii noota de way say aha tabo wow wari armaan meexa ayaa si leed meesha iska khaldan yahay yani ama meel uu ka khaldan yahay kuma khata laga yaba sidoo kale an aragtideena meel ay khaldan tahay waa sheeg doonaa koko sidoo kale idane waxay ku qiimeyn doont ida ay u taala
marka wariyey armaan meeq reed ayaan siine waa u jeeda badanka noo gacanta ku heesay balse uma taawanin balse meeqa ayaa ku reed gareenaysa armaan 10 of 10 maxaa sii leed ani bikaas ka hor markii zaid u buubsiinay sax markii damba ma akash miya markii damba xamaasadu waa waxaas xamaasada ay qaadatay yani wariyaha si cadnaan had amal markuu joogay tartiib uu degnay kaaga orada ku jiray xoogaa warka dadku waa dhaafay hadaa bakeer inta soo qabsan way ku amidaa waxa shaqta already grist hadaa warka markuu xisid leeyahay saas uu degdeg badan yahay okay sida kale to yani confident tigiisa way fiicnaad so hasina ani 7 7 wow koko 7 ay ku qiimeysay armaan aniga waxa ku reed gareen kara armaan oo aan si kara kalsoon warkan ugu tabaneysay horta midow hadda abdul aw ku heystay oo ahayd hakad kala neefsanayo ama qof basi uu isticmaalaa qof inuu ahayn dhaho kale qof inuu afuruur ah qoostiyo iyo qof inuu aamusnaado aamusnaantaas ku dhiganaade hadii okay aha leed intaas yar oo warkayna sidii cadnaan oo kale u soo dhameystirnaa lahaa yani beela aha leed laakiin aniga ahantidaada waxa ku qiimeynaa armaan 10 of 7 good 10 of 7 of singer thank you you're welcome yeah. wow qos wariinimada waxay u baahan tahay experience ma aha qof walba inuu wariin noqon karo laakiin jeen leh aniga just trying yes yes yeah but not bad 7 Thank you guys. You welcome. Kaasi wuxuu ahaa wariyeen inoo dambeeyay ee barnaamijkiina maanta. Wow. Wariyashan ee aan Coco iyo aniga aan red greenaynay meexo ayaa. Soo wari kala soo saacday wari kala soo saacday. Haye. Haye. La. Wari oo la blabba imaade. Ala kul hal wariyashaas meexo ayaa qiiqin beled. Commenting inoo soo qor. Hebel, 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 iyo hebel. Commenting ayaa kogaan doona wariyaha kula shidna. Waxaad maysintiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaal xeer insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Naxariistu waa dalad rabbi ku dhaxaase. Naxariistu waa dalad rabbi ku dhaxaase. Qofka aad mar dhugataa. Qofka aad mar dhugataa. So nasibku ma dhaxo.